saaxiib yaal kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee aad ka daawataan Brit Somali TV xilliyadan oo kale toddobaad walba. Toddobaadkan waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Recep Erdogan ayaa hor istaagay in ay dalka Sweden kusoo biidho NATO. Haddaba Mubaarak Cabdiraxmaan oo ah xildhibaan laga soo doortay golaha deegaanka ee magaalada Malmo ee dalka Sweden, halkaas oo dad Soomaaliya oo ilaa 5 ilaa 10 kun oo qof lagu qiyaasay ay ku nool yihiin muddo dheer halkaa ku noolaa, dadka wax ku barteena kamida, islamar ahaantaasna dadka Soomaaliyeed ee Sweden jooga oo dhan ayaa waxaa lagu qiyaasaa 100 ilaa 120 kun oo qof. Marna tiradaas kor bay u kacdaa, marna hoosaa, qofka la hadashay ku xiran tahay, laakiin tirada aanu hayna waa intaas. Waa nin xoogaala arrimaha siyaasadda iyo arrimaha markaas dhalinyarada iyo migrationka oo dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, maadaama xisbiga hadda talada haya uu ay talada wadaagaan xisbi markaas dhinaca midigta fog u jaranjeera oo markaas cunsuri ah oo aan doonaynin dadka soo gala. Soomaali fara badan ayaa dalka dhibaato kaga haysta dhinaca sharciga. Mubaarak ayaa nooga dhici doona haddii la yiraahdo. Sharaf iyo karaamo ayay tahay mar kale inaanu soo hor fariisan. Mubaarak, aad baan kuu soo dhaweynaya camal. بسم الله الرحمن الرحيم واد ما سنت هاي وان دو هاي haddii aynu ku bilowno arrinta ugu muhiimsan ee ku saabsan dhinaca in NATO ay u diid Turkiga uu ka hor istaagsan yahay inay soo gasho Hungary, waa kamid a laftigeeda oo diidan aan ku faraxsanayn inaad NATO kusoo biirtaan. Waa maxay waxa Finland loogu ogolaado idinka idin kugu diidayn? سؤال فيعن ان رنتي ده وحا كجواب يا سؤال هاس وتمدا ديدن لكن وحا مركا سو كلا مهم ان لا شاعيو ان ودمدا نيتو اوردن اسكو راسيين الى قدوميها ان اي حبونت هاي سويدن ان اكسو بيرتو ان اي سويدن بوينيسو حبا لوغا باهن يوردن حتى سا شيكتو ويان تركيغا يو هانغري با متقنايي hortaagna special wali waxa loo hadal haya wadanka Turkiga Hungary san ognahay macal Finland way hortaagna ilaa markay Turkiga ogolaaday una ogolaadeen tan waxa la filanay saaso kale Turkiga markuu ogolaado inay Hungary ogolaan doonto marka key partner ka hagan la rabo in la qanci la isqanciya wax weey wadanka Turkiga wada hadal ba socda Turkiga markii koowaad wadan hortaagan ma aha oo wadamo badan oo hore oo NATO rabeen galaan sidan oo kale gogorto loo galay marka dambeysana dee mataqaanaya majority-gu waxay rabaan ayaa meesha dhici doona. Turkiga kulley sabooyin ku diidan way jiraan laakiin wadahadal baa u socda Sweden iyo Turkiga. Laakiin majority-gu siday rabaan inta badan ma dhacdo, maxaa yeelay NATO waxaanu ognahay haddii member ka mid a uusan qanacsanayn arrintu meesheeda ayay oolaysaa. Haatan laba wadan oo waaweyn oo NATO ka mid a ayaan ku qanacsanayn Sweden inay kusoo biirto. Marka majority-gu ma khasbi karaan soo ma ahan xubnaha labada ah ee idinka soo horjeeda? waxaan ka waday waa runta oo baarlamaan walba waa inuu u codeeyaa, laakiin may dhicin taariikhda wadamo sidan oo kale inta codsaday oo dad wadamada majority inta ogolaadeen hal wadan diideen oo xagga ay ku istaagtay way dhacday hore Turkiga inuu wadan hor istaago gorgortan baa la galay marka dabana uu soo galay wadankaas. Marka waxaan ka wadaa majority, waxaan ka wadaa wadamada badankood ee maanta nayta ku jira way aaminsan yihiin Sweden wax badan kusoo biirin karayso wadashaqayntaas. Maxaa la dhahdaa, haddana wada hadal baa socda, laakiin waa saa sheegaysid, waa run baarlamaan kasta waa inuu ogolaadaa, taasna waa dhici doontaa. Finland baan ogeyn marka hore in si fudud looguma codeyn markii dambe, laakiin way isbedeshay, sidaas oo kale haagana ka dhici doontaa. Waya Finland iyo idinka dalkiina Sweden waxaa lagu Turkiga uu ku haysto aad bay u kala duwan yihiin. Ururo u yaqaana Turkigu argagixiso ayaa dalkiina ku nool oo inaan doonayna soo dhiibtaan ama aad ka takhalustaan, oo markaas dalkiina u isticmaalaya dalka Turkiga inay goob ay markaas ka abaabulaan qalalaase ay ka sameeyaan. Waa sida hadalka loo dhigaya ay Sweden u noqoto. Sweden waxaan ognahay inay ka go'an tahay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo xasilooni darada. Sidee la isku waafajinaya Mubaarak? hortay wadamada arrimahani waa arrimooyin complex ah. Horta wadamada Europe marka la isku daro way iyagaa defan gareeya inta badan ururada argagixisada. Muxuu ahaa Sweden waxay ka mid ah wadamadii ugu horreeyey ee ku tilmaamay PKK inay yihiin argagixiso. Meelahaasna waa lagu heshiiyey oo shir waxaa jiray Madrid ah oo lagu heshiiyey. Dhibaatada waxay ka taagan tahay laakiinse qofka mataqaanayay Sweden qof Turkiya
oo argagixiso ah waa la sudaarsan karaa, taasna horena wuu dhici jirta, wax cusub maaha. Laakiin meelooyin calaamad su'aal saarata way jiraan. Tusaale ahaan, qof dhalashada Suudaan haysta, Suudaan marba ma gudbin karayso xagga Turkiguna u arkaan qofkaas inuu qof Turkiya yahay. Marka waxyaabo la isku afgaraynaya way jiraan, laakiin anu waan hubaa in taalafteeda la isku afgaran doono. لكن مرة بس سويدن سيدا ودا بدا كالي لامي تهي داد دلشدو دا هايستا او ودا كود كاترسان اني ودا كالي سيسو واح لغايا بو ماها waye Sweden treaty ma haysato ay ku gudbinayso qof dhalashadiisa haysata. Haddii idinka dalka Sweden uu doonayo inuu NATO ku soo biiro qof iyo laba wadan kala argagixiso oo haysto, haddii markaas ay soo dalbadaan inaan doonayn inay dhiibtaan, soo caqabadii idinka laftigiinu dalkiinu qayb ka ma ah. maya waxa weeyaan adduunka maanta ingiriisku nin ingiriis ah uma dhiibi karo waddan kale, waxaasna wax la wada og yahay. Wax weeyaan sida adduunyada diblomasigu u shaqeeya weeyaan. Laakiin waxaa jira dad aan haysan dhalashada Sweden oo qofkaas marka hadduu Turki yahay oo Turkiguna soo dalbadaan, qofkaasi uu yahay qof argagixisaa. Dabcan waxaasna wax cusub maaha, horena waa loo samayn jiray. Laakiin mataqaana marnaba ma dhacayso dad Swedish ah in wadda kale la siiyo. Waxa weeyaan qofka hadduu dembi galo waa lagu oogi karaa dembigaas. Dembiga marka waxa lagu maxkamadaha ka jira Sweden laftigeeda waa lagu qaadi karaayo. waye waxaa kaloo jira dabadbaxyo markaas ka dhacay dalka Sweden, gaar ahaan safaaradda dalka Turkiga hortiisa, kaas oo madaxweynaha Tayyip Recep Erdogan bahdil loogu geystay. waynu ognahay Sweden xagga ay ka joogto dabadbaxyada, iyo dadku inay markaas shucuurtooda ay cabbiraan. aad bay dowladda Turkiga arrintaas uga carootay, waxayna ka hadashay sheegtay inay arrintaas ay wax ka qaban doonto. waxaa moodaa caqabadaha idinka iyo Turkiga idin dhexeeya inay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan meeshay kasii yaraan lahaayeen. Tusaale, waxaad ka hadashay in shirkii Madrid ee meydi la soo dhaafay tan hadda maahane tii hore lagu wada hadlay, in arrimo fara badan halkaa lagu gaaray oo la isku soo dhawaaday. Haddana waxaa muuqata mudaharaadyadan iyo bahdilkan ee dabadbaxyadan in ay sii kala fogeynayaan, dadkan aad diidantii inay soo dhiibtin waa kuu muuqata inaad sii kala fogaanaysaan meesha isku soo dhawaan lahayd. maya horta waxa muhiim horta in la ogaado, intaan arrintanba imaanin, xiriirka Turkiga iyo Sweden aad buu fiicnaa. wada shaqayn dheera ayaa ka dhexaysay. Weliba waxaad ogaataa Sweden iyo Turkiga uu ahaa laba wadan oo taariikhda xitaa in badan wada shaqayn jiray. Xilligii Cusmaaniyadda iyo Sweden ayaa waxaa jirtay wada heshiisyo waaweyn ay wada galeen. Xitaa beri waxaa jirtay boqorka Sweden uu kula kulmay Cusmaaniyadda ninkii mas-uulka ahaa, oo mataqaana dagaal wada qaadeen oo rushka ku qaadeen. Marka taariikhda Sweden iyo Turkiga aad buu dheer yahay. arrintana waa arrin la dhammayn doono mudaharaadka markay noqoto. Sweden saad ogtahay waxaa ka jira xorriyad qowl baa ka jira, mudaharaadyada dadku way qabsan karaan. Haddaan mataqaana ayay wax dowladda Sweden ay ka dambaysa maaha, laakiin waa wax caadiya oo wadan walba ka dhaca. waana la ogyahay dadka ka dambeeya mudaharaadyadan waa dad kasoo horjeedaba in NATO la galo, iyo wadamo markood horeba kasoo horjeeda wadanka Turkiga. dadka ama fikirka ku raacsan ama ayaanad ku raacsanaan, laakiin xaaladu qolku ku dhigayaa dadka inay xor u yihiin oo ay mudaharaadyo qabsan karaan. waye waa gartay haddii aan arrinta halkaas ogaga baxno NATO, dabcan boqorkii Sweden bay kulmeen xilligii Cusmaaniyiinta, laakiin weli waxaa muuqata xiriirkaas dheer oo sheegaysid inaynan mirihiisii weli haynin. Turkigu albaabada idinka xirtay ninkabiyahado filter obern idinku ugu darsoomay. si kastaba ha ahaatee, waxaa jira hadda labada xisbi ee dowladda ku midoobay coalition parties waxaa la yidhaahdo. xisbi xag jir ah dhinaca midigta u janjeera ayaa ku jira qaxootiga kasoo horjeeda Soomaalida, iyo dad fara badan oo soo galootiya ayaa dhinaca sharci ay dhibaato ka haysataa. waxaynu ognahay Yurub oo dhan inuu jiro kacdoon ka dhan dadka soo galootiya, gaar ahaan muslimiinta iyo dadka madow. arrimahaas maxaad caqabadahaad kala kulanteen? Waa maxay dadka Soomaalida dadka soo galootiya aad uga matashid kursiga ku matashid ay kula wadaageen? waa run arrinkaasi. doorasha ka dhacday Sweden September sanadkii lasoo dhaafay, waxaana xukunka fuulay dowladan cusub oo ka kooban saddex xisbi oo mataqaanayay conservative
iyo hal xisbi oo marka loo yaqaan social democrat oo dadku ku calaamadeeyaan xisbi cunsuri inuu yahay. Xisbigan cunsuriga weligii saameyn kumu yeelan siyaasadda Sweden. Waa the first time ay arrintani dhacdo inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Sweden. Lama siinin wasaarado, lama siinin wasiiro, laakiin codkooda baarlamaanka ah ayaa loo baahan yahay. Saddexdan xisbi maanta dowladda dhisay, marka la isku daro tiradooda, waxaa ka tira badan xisbigan waan ka tirsanahay social democratiga. Saddexda xisbi maanta dowladda marka la isku daro kulligood waxaa ka weyn oo keli xisbigeyga oo keliya. Macnaheedu waxa weeyaan kursi waxay ku fuuleen tirada xisbiga cunsuriga oo noqday welibana runtii xisbiga labaad ee ugu weyn Sweden. Taas waxay keentay inay heshiis wada galaan, heshiiskaas oo la yiraahdo Tide of Toilet. Tide of Toilet marka dhowr qaybood buu taabanayaa, laakiin qaybta ugu weyn waxa weeyaan arrimaha soo galatooyinka, qaxoontiga iyo migrationka. Xisbigan saan ognahay wuxuu aad uga hadlaa arrimaha qaxoontiga, isagoo mar walba doonaya qaxoontiga wadanka soo gelaya in la joojiyo, weliba dadka joogaan inay noqdaan xaggaas ka duulaya. Heshiiska markaa dhowr qodob ayaa ku qoran oo la isku afkartay, ay ku qasban yihiin dowladdan inay hirgeliyaan, maadaama ay xukunka ku fuuleen inay hirgeliyaan Tida tolka. Arrimahan waa arrimo mataqaana aad loo hadal hayo Sweden. Arrimaha badankoodu maadaama heshiis ay xisbiyadu yihiin, waa in dee process la marsiiya. Processkaas waqti dheer buu qaadanayaa, laakiin dhowr arrimood baa jira waaweyn oo isbeddel weyn ku keeni doona Sweden. Waxaa ka mid a sharciga yar waxa loo yaqaano uppropositionen, luqada Swedishkana lagu yiraahdo, in la baabiin doono gebigiisaba, oo sharcigu noqon doono dadka aan dhalashada haysan sharciyadoodu uu noqon doono sharci ku xiran waqti ama sharci xilligeysan, oo markaa korba dib loo codsan doono, oo aan dee qofku aanu sharci iska uu haysan karaynin. Waxyaabaha aad isku bedeli doono waxaa ka mid ah arrimaha baasaboorka. Baasaboorka la adkeyn doono sa lagu qaato qofku inuu shaqo haystaa, wanu guri haystaa, wanaanu dambi hore u gelin, waa inuu luqadda iyo bulshada taariikhda Sweden uu yaqaanaa. Intaa waxaa weliba sii dheer in la samayn doono fursadooyin in qofka baasaboorka laga ceshan karo. Waxyaabaha heshiiska ku qoran waxaa ka mid ah in qofka baasaboorka laga ceshan karaayo hadduu dambi weyn galo iyo hadduu been isku dhiibay. Waxaan run ahayn inuu isku dhiibay. Sidai marka arrimahani exactly noqon doonaan garan mayno, waayo marka hore waxaa dhaci doona saan sheegayay baaritaan baa dhacaya, training wasaaraddu dirsanayso. Baaritaankaas markuu dhammaado waxaa dhacaya waxa la yihahdo remiss instance, oo hay-ado badan baa loo diri doonaa baaritaankii, oo iyaguna jawaabo ka bixinaya. Intaas marka la iskuda daro ayaa haddana waxaa la keenayaa baarlamanka guddiyadooda, kadibna codayn baa dhici doonta. Markaanu aragno baaritaankaas siduu isu noqdo ayaan ogaan karnaa exactly siduu u ekaanaya. Hadda waxaan ognahay uun wixii laysku afgartay ama lagu heshiiyey ee xisbiyada ku heshiiyey baan ognahay, oo ah waxa la siinayo qofka markaa mas-uulka ah baaritaanka. Wayahay dabcan arrintan dad Soomaali oo fara badan ayay saameyn ku yeelan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo adkeynta sharciyada hadday ahaan lahayd iyo in dadka sharciga lagala noqdo. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof dalka u dhashay oo native ah, asalka dadka u dhashay ee dembigay galaan, markuu qof ajnabiya oo baasaboorka la siiyey uu galo, in qofkaas dembiga lagu qaadaya uu noqdo dembi weyn oo cunsurnimo ay dhacdo. Markaas qofkaas yirahda sharciga laga qaado meesha wiilka caddaa ee qeyrkiisa oo kale ah, la yirahda xabsi ha galo, aan dhibaato intaa ka badana loo geysanin. Ku muuqata arrintan inay cunsuriyad salka ku hayso, dhibaato dad badan oo Soomaali ay u keeni karto oo doonaya inay sharciga qaataan. Exactly, waxa cala ku dhufatay khaladaadka ay leedahay arrintani. Maxkamadda haddaad tegtid, calaamada maxkamaddu waa miisaan. Miisaanku wuxuu calaamad ka tusayaa cadaalad, in labo qof oo isku wax dembiya galay isku si loo xukumo. Hadda maanta haddii ay tahay qof dhaladana in weligii wadanka laga celin karaynin, qofka karale ama mataqaana ayay aabihii meel kale kasoo jeedana la celin karaayo, taas waxay kutusaysaa wadanka in cadaalad buuxa aanay ka jirin. Mida kale waxa imaanaya wax lahado citizenka koowaad iyo citizenka labaad A iyo B, waxa weyaan qofku marnaba looma qiranayo inuu yahay nin qof wadanka ka tirsan. Waxyaabahani caqabooyin waaweyn yihiin oo soo socda. maxaa tiri igu celi ku maqlay kala citizen baa loola dhaqmaya
Exactly. Marka waxyaabahan waad u soo horjeedna weeyaan in qofku markuu dhalasho qaato waa qof soo dhasha ama meel kale ka soo jeed ama mataqaanaye wax weeyaan inaad qofka inaan la kala soocin. Weliba waxa aad iyo aad u muhiima maxkamaddu in marnaba kala si u xukumin laba qof isku dabi galay. Marka arrimahanna waxa weeyaan arrimooyin xisbiyadani ay dabada ka wadaan ilaa hadda ma ogin exactly sida wax u ekaan doonaan, laakiin de meesha u socdaan waan garanaynaa maadaama heshiiska ay ku qoran tahay in dadka laga ceshan karaayo qofka dambi weyn gala. Marka macnaheedu waxa weeye qofka caddaanka ah qof dambi weyn gala inaan laga ceshan karaynin, laakiin dadka mataqaanaya ajnabi kasoo jeeda in laga ceshan karaayo xagaas la socdaa. waa gartay dabcan qofka cadaanka dalka u dhashay hadii la dhaho sharciga laga cabsanayo meel la geeyay wadan kale loo masaafuriyo ma laha, laakiin waxaa mooda dadkan in markaas si gaara loo bartilmaameedsanayo. Ugu dambeyntii waxaanu la soconaa guud ahaan Sweden waxaa aad u soo badanaya dilalka qorshaysan ee dhalinyaradu ay isdilayaan, hadday ahaan lahayd kuwa soo qaxay oo sida soomaalida oo kale kuwa ku dhashay iyo dadka kaloo soomaalida ahaynba. Guud ahaan markaad sawirka bixisid Sweden marka Ingiriiska kale loo eego waa tuulo yar, haddana dilkiini fari buu ka batay. Xalku waa maxay? Xaaladu waa maxuuse? arrintan waa arrin in badan soo socotay, waa dhibaato weyn oo jirta runtii. Sababooyinku way badan yihiin, dhowr waxyaabo baa u sababa. Horta in mataqaanayay waxa weeyaan sharciyada waddanka ayaa horta wax badan laga bedelay hadda oo la doonayo in dadka mataqaana criminalka in mataqaanaya dambiyadooda la adkeeyo, laakiin taasi xalka maaha. Xalku waxaa ka mid ah iyada laftigeeda in ka hortag badan la sameeyo. Waxaad moodaa Sweden inaanay mataqaanaya arrimahan u diyaarsanayn una diyaar garoobin, welibana xaggan xitaa dowladdii hore anu waan ka tirsanahay qayb bay ku leedahay khaladka, in mataqaanayay loo baahan yahay in resources badan la geliyo oo mataqaana xaafadooyinka mataqaana ajnabi ku badan yihiin ee segregatedka ah oo mataqaana dadka dhaqaalahoodu aad u hooseeyo iskuulladoodu ay liitaan, waxay u baahan yihiin meelahaas in dhaqaalo badan la geliyo si iskoolada loo hagaajiyo, in daagisada meelaha ciyaalka lagu xanaanayo la hagaajiyo, socialka dadka ka shaqeeya mataqaana taageero la siiyo. Haddii aan dhalinyarada markay yar yihiin aan la gacan qaban, arrintu gacanta ka baxaysa. Waayo hadda waxaan aragnaa waxa weeyaan aad baa loo qabtay runtii criminal fara badan, jeelashu way buuxaan maanta, laakiin problemka waxa weeyaan marka qof la xiraba qof kale booskii buuxinaya. Dowladda maanta xukunka haysaana waxay mar walba hadal haysaa sidii crimeka loo adkeyn lahaa dambiyada. Taasi keligeed xal ma noqon karto, waa labada arrimood wax laga qabtaa. Waa in ka hortag badan la sameeya. Ka hortag waxa weeyaan ururada qayb ka qaadanaya, magaalooyinka qayb ka qaadanaya, masaajidka qayb ka qaadanaya, shacabka ka qayb qaadan kara. Marka waa in society-ga oo dhan ay ku midoobaan sida arrimahan wax uga qaban lahaayeen. Gudoomiyihii anagu soo koobayna cabsi iyo walwal intee la'eg bay Soomaalidu ka qabtaa dilalka qorshaysan ee wiilal fara badan Soomaaliya Sweden ugu dilay, qaar ayaa isdilay ayaan darro, qaar dad kale dilay ayaga laftigooda dad bay dilayaan. Halkan aan ku joogo hadda waa sidoo kale Maraykanka waa aragtay walwal intee la'eg bay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee Sweden ku nool markaad muddo dheer maadaama ku dhex jirtay siyaasadda aad la socotay community. Walaahi walwalku dee waalidku aad buu badan yahay, aad buu weyn yahay. Way jiraan hoyooyin meel mataqaanaye ku murugaysan, ciyaal badan oo mataqaanaye wado kharada qaatay, laakiin muhiimadda meesha waxa weeye inaan mataqaanaye laisdhiibin ee mataqaanaye la dadaalo. Dadaalku markaa dhowr nooc noqon karaa, qayb waa qaybta siyaasiinta laga rabo oo iyagu qayb ka qoda, laakiin siyaasiinta keligood arrinta ma xalin karaan, booliisku keligii ma xalin karo haddii aan arrimahan laga wada shaqaynin. Tusaale ahaan, booliisku wuxuu ku leeyahay haddii aan warbixin la siinaynin dee iyagu ina meel walba taagnaadaan ma shaqaynayso. Marka wada shaqayn in laisla yeesho oo mataqaanaye booliiska lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, masaajidka iyo mataqaanaye ururaduna qaybtooda ka qaataan, markaasa mataqaanaye marka modelo way jiraan. Hadda tusaale ahaan, dhowr magaalood oo crime ku badnaa oo hoos u dhigay baa jira, waxaa aad loo isticmaalaa examplada magaalada Chicago iyo magaalada New York oo modelooyin fara badan leh. Hadda anaga magaalada Malmo aan ku noolnahay, crime kor runtii aad buu yaraaday. Waa meelooyinka hadda examplka fiican loo isticmaalo Sweden dhexdeeda, waayo 5 sano ka hor aad bay u badnaayeen dilalku, maanta laakiin boqolkiiba 60 hoos baan u dhignay. Waxyaabaan isticmaalay waxaa ka mid ah waxyaaba haddaan ku sheegayo modelo fara badan oo mataqaanaye nacaawiyo
Kenya runtii oo aan badanka ka keenay wadamada dibadaha oo badankoodu ay ka hadlayaan in sidii loo wada shaqeyn lahaa, in la fududin lahaa waxyaabo fara badan. Mar kasta laakiin hawshu waxay kusoo noqonaysaa in resource la geliyo dhalinyarada. Haddii aan resource la gelin oo loo sameyni meelo ay ku ciyaaraan, loo sameyni mataqaana meelo ay tagaan, waxa ka faa'iideysanaya dad kale. وإن سيدا ما تقدر تكلم وقف عليه سنة يعني وين ما تقدر دتك وناك سنة أيه ولفت يودو ده يعني سوتشي تان أو ما لف يعني لغو ده على إنك كيو ما قاعد يقوى فيصل ثلاثة قالك سوى عقوق حرام متسد حسنا أو معامل الله ثلاثة قالك سوى حيف فضيسي إن عاوي ورالكي سوى أقاره منو يمكن سحب رشوه